waxay naqotay degmadu meel dadkana qaarna lagu qaloolo ninka la yidhaaha kawaana meelna dadka lagu iibiyo maamulka xilka haysta waxaan u arkaa maamul aan walaal oqoon ehel oqoon arxam oqoon dadnimo oqoon midkii ugu horeeyey gaariyo uintaa burdheere uga soo jiidanimuu degmada ku keen beesha habar cayn oo ka midah belweynta murusude ayaa halkan oo degmada dayniil ee gobolka banaadir maanta ka gashiray arrimo ay ka mid yihiin xaalado ay kala kulmeen maamulka degmada dayniil ee gobolka banaadir waxaa isugu soo baxay odayaal dhaqan siyaasiyiin iyo waxgarad waxayna sheegeen in cabasho ay ka yihiin maamulka degmada dayniil ee gobolka banaadir cabashaoodu waxay farta ku fiiqeen inay jiraan dhibaatooyina jirda ia kala kulmeen maamulka degmada dayniile waxayna baaq u direen dowladda federaalk soomaaliya waxayna xuseeneen xilligan loo baahan yahay in si deg deg wax loogu qabto dhibaatooyinkii ay ka tirsanayaan maamulka degmada dayniilee gobolka banaadir waxay farta ku fiiqeen inay jiraan dad dhaawacyo qaba oo la geeyay asbitaalada ku yaalla magaalada muqdisho laguna waxyeeleeyey gudaha degmada dayniile gobolka banaadir qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha habarceen ayaa waxay si kulluga hadleen dhibaatooyinkii ay qabaan iyo cabashada ay u jeedinayaan dowladda federaalk soomaliya kaga dalbanayaan in wax laga qabto maamulka degmada dayniilee gobolka banaadir waxay naqatay degmadu meel dadkana qaarna lgulagu qalool ninka layidhaaha kawaana meelna dadka lagu iibiyo anagu haddaan nahay beesha habar ceeno arrintaasu waa noo qaadmi weysay waa diidnay ma oggolin ma qaada karno nooma cuntanto dawladdu waa federaal ummadday u siman tahay waa inaan xaqeenna helnaa waa inaan dadka ummadda dayninla deggan ka mid noqonnaa oo waaba nahay dawladdu ay nugu dhowrto

markii la dilana waxaa la geeyey isbitaal isbitaalka uga daba tageen waxay dhaheen ninkan degmow soo weeraray waa dembile taaba waa ninkii kale haddo heer hebalya waxaa soo baxday inaannaanba dhex mari karin iska dhaaf inaan wax ka diganoon anagu arin ka galnay inaanaan dhexba mari karin ma shaqayhayso warku warkii hore waa ka bedalan yahay warki warkii hore waa ka bedalan yahay biyaha biyaha la yiraa ayaa haddii la oomo ayaa kaa la cabaa haddii la kululaalaaya kaa lagu qabaystaa waa nasteexa aduun haddii la karkarshana dadkay gubaaya biyihii lagu qabaysaaye oo lagu qabowsaaye oo oonka loo cabaaye haddaad karkariso dabeecadoodi waa bedelmee waa ku gubaaya وحان جوغنا بيا لكركر شيء بيا قبوب لعبا لقو قبستان هين وانا لكركر شيء وابوريني وحان تابنا وقبينا وحاد يا ريسين ور كان يو هيدن قال ور دين ما قال ور ذا مقليسين الا و سكتين ور ور دين ما قال ور كان يو هيدن قال ور ور دين ما قال ور هيدن قالو وعند دبرنيكا اه ويل دل هو مارتي صوها بابي وعيك الله جري وعبد الله يري سول يرا أو هبا هاي يا كويمت بريا هاني ما رادعي أنا وحدة ما ركض بيه مهرو لكن وال رادعي ويا رادعي وهاي نيري ما نسكو وهاوزن كقبانة يكسيها اسكالافة waxau naga qaba nagamisii kartide horta madaxiisanu ka wadnaan keenaynaa dhehen waana ninka baabuur dhagax sida yidi inta ku deji inta maahadhaaxan waxaa laga leeyah gurgaas maya ku deji halkaan haddaadan ku dejan shan xabadoon kugu dhufaa ee dhagaxoo waxuu ku dejiyey boos afaraadow dhagax ku dejiye waxaa ka mid a walaalayaalow ninka walaalkaaha ee kula sheeganaya masabka iyo magaca ee inta baabuur dabada kaaga xidhay kugu jiiday ee naftu kaaga dhacday walaaltinimada ow aan ka raadihaa hadda maxay tahay waa midaan jirin ninka inta dhaawi i dilay oo i qaado i ka tiineeyey anoo ka tiinaysan inta qol igu dhex tuuray haddana yiriyey looma geli karo dhalyada iyodhee iyo maaragta dhawritaanka ow iga sugaa ama aan ku wada dhalannay maxay taha

waxaan habar ceeno anugu aan ahay waa nimanka la yidhaaho nimanka hadda xilka haysta magacoodii xoogaa tolkaa yiriayaan la magac dhebina laakiin anigu maamulka xilka haysta waxaan u arkaa maamul aan walaal oqoon ehel oqoon arxam oqoon dadnimo oqoon midkii ugu horeeyey gaariyo unta burdheere uga soo jiidanimuu degmada ku keen asigoo hiribkiisi geedaha ku safan yahay ou keen waa ku dhimaya ninkaasma ninkaas walaaltinimow ka rabaa ma dadnimow ka rabaa ma waa wadodhalannow ka rabaa waa maya xaq waxaad u leedahay in shacabkaadu hadday qayla ka soo yeerto inaad inta ku baxdo waxa ay ka cabanayaan aad wax ka qabataa xaqu leedahay ee xaq uma lihid shacabkaada inaad dheshiikiyaal iyo baroon inta u soo dirto aad tihaahda hallahal la xabadeeye xaq uma lihid war waxaan rabnaa maamulka maaragta degmada ka jiro waxaad mooddaa meeshii la rabay in maarat wax laysku xeeriyo oo wax maaratlaysku marat maslaxo amba danaha hoose laga shaqeeye la rabe in wixii o dhanba laga dhigay handadaad dil dhac iyo ilaah kuma samadiida in ummadda walaalaha ah ay wax tabanayso in dheshiika loosoo qaato war haddii dheshiika laysu soo qaato ay wax tarayso onsano somaaliw staqaanaahawiana wsyaqaanaa wadankaanaa la joogay qolo walba dhshiikasoo qaaat wana waa ku qaba weysa maamulka degmada iyo cidda uu hoos tago gobolka banaadir ah inay arinta dayniila taallo si degdeg ah ay uga soo maarta fal celiyaan degmadu waxay u samaysan tahay maca boolis halfemil anagu ma aqaano kursigaas xildhibaana loo xiraan maqli jira laakiin waxaan arkaa degmo dhan oo dawladdu qabiil u xirta booliska waa ayaga maxkamadda waa ayaga samafalka waa ayaga gudoomiyaha degmada waa ayaga gudoomiyaha amnigu waa ayaga anugu arintaas haddaan nahay qabiilka la yiaaha jufada la yiraaa habarceeno waa qaado weyney waxaa yaalla dil macno daraa oon meel asoo lan aqoonin waxaa dilaya dad maleeshiyaadoo la soo aruuriyey oo degmada degan oo degmadii dhameed o baaxadda weynood oo laba gobol oo shabeelooyinka laleh xaduud waxaa ku magacaaban gudoomiyaha amniga u magacaaban maleeshiya beelaada o weligii soo maray maamil dowladeed saaas awgeed waxaanu adkeysa wyn dhibaatada meeshaas taalla ماهين أهين عبش ما أهين وحان أدقي نمام الكماشة كتليا عبي أو كل يجوا الكبراند أو صومر عابي نمام الكاسر أدقي نو وحان أدقي نعد كستاء نمام أفراد ده هون قبيل قصين أو نمام الكاس قصية أو كترجمين ربيتان كدجان كان وحان أدقي نا أنا وعمه كلابن ما إنه وحان كوك قصبنا هاي ما ده من شرع يعمه ذا كوك قاتين إن أنا جورا شرع يعمه يعمه كوك قاتين محمد la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablikethonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal korhka khadmad la'aanta ee tri fre oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadiniwu